السلام عليكم الصوماليين يا البعد من الداخل كتشوك توا برامشكي نوا برامشكي من مقر ومن مديني ومن مدي أمد الصومالية سود واد ميل والبعد من الداخل هذا كتشوكتان ملايس مقلارت مقل مجرى سومالوين ملو البعد دوني دافيدة كتشوكتان وولاشي نلقى نورك سومالوين ويدين لسود واد ملو البعد دوني دافيدة كتشوكتان وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سود واد سن غوالكي عبد الساع قلبي عانا هلا دمي برق رميد تيس خبصدو غني الكرم يا كدا اي خوي الكرم يا كدا جلقا مهمولو تيس معدنتي ودنكا هلا بضي قبيل كرم يا كدا ايوي قبيل كرم يا كدا ولا شي عاصم سلام سر سلام سر متانتي اذا عاصم سلام سر لما انت هذه سلامه مالو البقى الدنيا دافيه ذاك الجوكان ولا شي نلقى نور كسومالي وين ويدي له سو دواده caawa barnaamijkaas u sii buurama wada wax yar ayaan rabaa inaan Soomaali weyn aan kala hadlo haddoo Ilaahay raali ka noqdo waxaan idin leeyahay Soomaali weyn ee meel walba adduunada dafeed ka joogtaan nabad iyo nolol insha Allah Soomaali weyn waxaan rabaa inaan hal barnaamij aan ka hadlo oo barnaamijkaas oo taabanaya meel walba ee dani noogu jirto Soomaali weyn meel walba adduunada dafeed ka joogtaan waxaan ognahay inay maalmahan maamul goboleedada isku soo taraayaan ay ka hor imaanayaan dawladdii ay leeyihiin cadawgii dawladda ama cadawgii shacabka Soomaaliyeed ba ay u heelinayaan marka anigoon maamul goboleed caynaynin ama aan cid magacaabaynin maxaa dani noogu jiro Soomaali weynin miya ina maamul goboleedana aan raacno oo dalkeenni kala qaybinayo oo cadawgii Soomaaliyeed cadawga Soomaaliyeed hadii laga dhawaajiyo badana Soomaali weyn waxay u taqaanaa in Itoobiya ay tahay laakiin Itoobiya oo kaliya ma aha waxa cadawga Soomaaliyeed Carabto dhan meel walba ay joogto waxay u danleeyeen inay Soomaali patrol ay sameysanin inay danaheena aan ka shaqeynin okay maamul goboleedada iskula qaybiyay qaarna Itoobiya raacay qaarna Carabta raacay dani ma noogu jirto inaan taageerno qabiil iyo qabyaalad waa laga gudbay waxaa la taagan heerkii aan Soomaali ay ku hormari lahayd heerka aan danteena ku gaari lahayn caalamka aan u hiigsan lahayn ayaa taaganahay ma aha inaan maamul goboleedii aan raacno waxay dani noogu jirtaa qof walba oo Soomaaliyeed dani ugu jirtaa inaan taageerno dawladeena inaad taageerno wixii dalkeena iyo dadkeena iyo diinteenaba horumarinayo waxaad ogtihiin in maamul goboleedii isku raaceen Suuudiya Imaaraadka la kala qaybsaday marka shacabka Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan wax yar u taabto shacabka Soomaaliyeed ee xilligi qabyaalada iyo qabiilka iyo beelahii waa laga tagay waxaa loo gudbay qaran kare haddoo qaran wax oo jirin qabyaalad iyo qabiil waxay toosin kartaa haba yaraatee ma jirto
oo waan horin waad u soo aragteen oo dad badan oo igu horeyna way ka hadleen. Marka waxaan idin dhiilay Soomaali weynay fiirsada aayihiina iyo dantiina xilligii qabyaalada iyo qabiilka nuulo kala beele beeleynayay Puntland, Somaliland, Heblowland waa laga baxay. Qaran dhisanaan nahay, qaran waxaan nahay dhalinyaro qurux badan ee hoggaaminayso, waxaan nahay dad hore u socdo, ma aha in dib noola dhigo, ma aha cadowgeena in qofna uu ku farxo taageero, qofna uu ka soo horjeesado. Waa inaan hal meel ka soo jeesanaa shacabka Soomaaliyeeday. Dowladda lagu sheegayna waa shacab. Shacabka hadduu gacmaha ishaysto, cid ka guuleysan karto ma jirto. Oo Ilaahay ay tala saartaan, war Ilaahay tala saarta oo beela beelaha iyo maamuladan naga daaya. Ilaahay ka baqa shacabka Soomaaliyeeday 28 sano ay gashay ayaad burbur iyo dhibaato iyo qabyaalad waxay tahay aad soo aragteen. Ma aha inaad dabada haysaan, war waxa waxa faa'iido leh ayaa maalulba lahaya, laakiin waxaan dalka iyo dadka iyo diinta ay faa'iido aan u lahayn. Maalulba inaad dabada haysaan waa laga qurux badan yahay. Qabyaalad iyo qabiil hadday wax taraysane Soomaali intaan may ahaan lahayn. Soomaali burburka waxa ugu wacan waa qabyaalada iyo qabiilka iyo qof walba oo beeshiisa taageeraayo. Qof walba war maamul goboleed niman noo heshiiyeen oo dalka iyo dadka iyo diinta inay kala gadgataan u heshiiyeen, wallaahi waxay faa'iido ay noo keenayaan haba yaraatee ma jirto. Waa inaan ka fiirsanaa shacabka Soomaaliyeed ee bindhaanta nabadda idiin bindhaantay, yay idinka baabi'inin kuwa calooshood u shaqaystayaasha ah, kuwaan dalka iyo dadka iyo diinta aan u naxaynin, yay idiin duufsanin. War maanta waa adduunyo, birrina waa aakhiro. Maanta waa adduunyo, birrina waa aakhiro. Maanta maalinaad ahayn ayaad soo baraarugi doontaa oo dalkiinnii meelihii ugu muhiimsanaay ee carab iyo itoobiyaan ee kala goosteen ayaad soo baraarugi doontaan. Hadda ayaad isdaba qabasho leedihiin shacabka Soomaaliyeeday. Isdaba qabto oo iska hal meel ka soo jeesto cadowgiina hal meel ka ahaada. Cadowgiina hal meel ka ahaada oo waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan ka soo horjeesada kuwa calooshood u shaqaystayaasha ah, aan dalka iyo dadka iyo diinta aan u naxaynin, oon Ilaahay ka baqaynin, oo raba ilmahooda, xataa laga yaabo ilmahooda inay dalka u joogin, raba jeebkiisa bis ah inuu fiirsado. Sidoo hanti ku yeela lahay dal iyo dad iyo diino u danaynaya mala. Maanta Sacuudi Carabiya hadday waddanka qabsato batroolkeenna u socotaa, dan kale ma laha. Itoobiya dekedaheenna u socotaa, dan kale naga ma laha. Marka aan ka fiirsano, aan ka fiirsano cadowgeena Soomaaliyeed. Markii la yiraah cadowga Soomaaliyeed, Itoobiya wada dhahan, may Itoobiya kaligeed ma aha. Carab oo dhan adduunkoo dhan ayaa indhaha noogu wada haya. Nimcadeenna, batroolkeenna, saliideenna, dhulkeenna kheyraad kale ayaa indhaha lagu wada hayaa. Marka haddii nala kala qeybiyo oo beelaba lacag loo sheego ay beeshiba lacagta raacdo, maxaa Soomaali u aaya ah? Maxaa shacabkii Soomaaliyeed oo miskiinta ahay oo waddankoodii ku ladnaay maxaa u aaya ah? Nin walbo ka fikir aaya haddaba. Dhawaqna meel waxalii dhagax meel dhow, dhawaqna meel dheer. Maanta maalin ahayna soo wada baraarigu doontaan Soomaali weynay. Ma raba inaan barnaamijku ku sii dheeraado, ma raba hadal badan haame buuxshaal yiri. Soomaali weynay aan isdaba qaban, aan ka harno ee maamul goboleedadan balaayada iyo baaska noo wada. Soomaali waa mid, calankeena waa mid, dowladeenana waa mid, diinteenana waa mid, afkeenana waa mid. Inteen ku kala go'naa marka waa may meel aan ku kala go'no haba yaraatee ma jirto. Dad isku diin ah, isku dhaqan ah, isku af ah, isku calan ayaanahay. Yayna kala beele beelayn, yayna kala googooynin. Dadkan dantooda u shaqaysanaya, dadkan calooshooda u shaqaysanaya, dadkan aan danta iyo dalka iyo aayaha iyo diinta aan ka talinayn. Waa dad calooshood u shaqaystaa Ilaahaygii abuurtay aan ka baqaynin. Maanta qiyaamo meesha lagu su'aali doono Ilaahayna ma joojiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa maamul goboleedada, dadka madaxda u ah, Ilaahay inuu soo hadeeyo, inuu Ilaahay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda soo jeclaysiiyo. Qofka bil'aadanka wuu qaldami karaa. Waxaan ugu baaqi lahay maamul goboleedada, walaalahay ah,
meel walba ay joogaan inay ka tooba keenaan ee qarankooda ay raacaan. Waxaan meesha ugu hambalyeynayaa dowladdeena quruxda badan leh ee Qeyra. Waxaan leeyahay Qeyra waad qeyraysatay, Qeyr Allah ku siiyo. Ee waxaan leeyahay hore u soco, hore u soco. Haddaad qalad ee shacabkii Soomaaliyeed ee kaa tabanayaan ka soo garbax qaladkooda. Saan kuugu ogeyne hore u soco oo saad u dhaarateen dowladdeena quruxda badan leh, saad u dhaarateen noogu dadaala oo dadaalkaa wadaan sii laba jabaara. Oo waxaan idiin leeyahay shacabka wuu idiin baahan yahay, wuu idiin haween yahay. Dowladaan rabnaa maamul goboleed ma rabno, qabyaalad ma rabno, qabiil ma rabno. Heerka waxaana soo gaartay waa qabyaalad iyo qabiil. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, anoo ku turjumaya ee codka midnimo qaran, waxaan leenahay qabyaalad waan aasnay. Aasidii qabyaaladda ayaa soo dhow, insha allah bishaan mehe bisheeda kale waxaa soo dhow midnimo qaran. Aasidii qabyaaladda insha allah waxaan idiin leeyahay aasa qabyaaladda, aasa maamul goboleedyada oo danteena aan ka talinaynin, aayaheeda aan aqoonin. Waxaan leeyahay hore u socda shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa, aan rabaa baaq yariis ah inaan meesha ugu diro shacabka Muqdisho ku nool ee Soomaali weyn, caasimadii dalka Hooyo. Waxaan idiin leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo ku nool caasimada dalka Hooyo ee Muqdisho, bidhaanta iyo nabadda idiin aftiintay iyo idinka burburinin, afarta calooshood u shaqaystayaasha ah, afarta aan dal iyo dad iyo diin u naxaynin. Maanta waxaad haysataan dowlad qurux badan, maqaldamo waa Ilaahay. Hadduu dowlad ay qalad gasho waa lala xisaabtamaya, laakiin yaan igala burburinin nabadda idiin iftiintay. Caasimada dalka Hooyo dadka ka soo horjeeda inay dib u noqoto, dib u noqomayso. Shacabkii Soomaaliyeed oo ku noolay Muqdisho way tashteen, aayahoodana way ka fikireen. Waxaan idiin leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba adduunada daafaheeda ka joogtaan, ka taliya aayihiina iyo aayahdaba. Nin waxaa lihi niman kuu rari, niman kuu furi doonin oorta yuu kuu rarin. Afar ku jeebliyaashaan aan oorta idiin furi doonin yay idiin rarin. Oo qof walbow aqli iyo garaad leh, ka tali aayaha dalka iyo dadka iyo diintaba. Shacabka Soomaaliyeed waxaan idiin leeyahay qof walba oo nabadgelyada dalka Soomaaliyeed ka soo horjeeda, idinkana ka soo horjeesada oo mid ka noqda. Shacabka Soomaaliyeed gacmaha isqabsada iyo idinka faa'iideysan, afar ku jeebliyaasha dantooda iyo dalkooda iyo diintoodaba aan u naxaynin oo dantooda kale u fiirsanaya. Waa walaashii nalka nuurka Soomaali weyn oo idiin leh Soomaali weyn nabad iyo nolol. Erigaas waxaan ka dhaxlay mudanaheena Qeyre Xasan Cali Qeyre. Waxaan leeyahay guuleyso meesha walba adduunada daafaheeda ka joogto. Dowladdeenana waxaan leeyahay tarma oo kuwii dalka iyo dadka iyo diinta u aaya Allah idinka dhigo, kuwii nabadda noo horseeda Allah idinka dhigo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan idin leeyahay iska jira, dad baa kula jiro haddana kaa jiree iska jir ayaa la yiri. Iska jira ayaa idiin leeyahay meel walba adduunada daafaheeda ka joogtaan. Waa walaashii nalka nuurka Soomaali weyn iyo midnimo qaran oo isku duuban oo idiin leh nabad iyo nolol. Soomaali weyn iyo aayihiina dabaa.